xildhibaan maxamed xuseen geedi oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ayaa sheegay in garoonka la geeyey koox injineero ah oo dhisi doona, wuxuuna dadka reer xudur ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Maanta waxaa noo bilowday hawshii garoonka oo nagu hogaaminaya wasiirka gaadiidka, cirka iyo dhulka xasan eelay, oo maalmahan aan ugu jirnay safar shaqo, aan ugu joognay gobolka Bukoor, gaar ahaan degmada Xudur. Aniga oo ah mataqaanaa xildhibaanada koonfur galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bukool, degmada Ceelbarde, kana mid ah gudoomiyaha oo ah hawlaha guud dibudhiska dalka iyo mataqaanaa gaadiidka cirka iyo dhulka ee raboryada, oo aan ku welinayay safarkaasi. Maanta waxaa noo bilowday cabirkii garoonka, mataqaanaa sidii loo cabiri lahaa garoonka, maadaama dhismo aan ugu nimaanay injineeradi baan maanta geynay. Injineeradi maanta waxay qaateen cabirkii garoonka. Garoonka Xudur runtii markii la fiiriyo waa garoon aad u ballaaran oo aad u wanaagsan, maadaama uu laakiin dhisaan oon hadda haysanin, dhisaan oon hayn, haddana ay diyaaraduhu ku shaqaynayeen. Waxaan geynay maanta injineeradi garoonka, labaan u qaybinay, labada qaybood u qaybinay. Waxay tahay garoonka mataqaanaa mustaqbalka loo baxsan doono, oo gadaal jira, oo aad u weyn, oo markii waqti loo helo, oo mataqaanaa dhaqaale loo helo, la dhisi doono hadduu alla yiraahdo, iyo garoon hadda kii lagu dhaqmay oo bannaan, oo inta kale mataqaanaa bannaan aan dhexda ka soo jarnay, aana u soo jarnay mataqaanaa in lagu wareejiyo silig, wixii mataqaanaa gudihiisa ku yaalla ee qashin hadduu noqdo, hadduu wax kasta noqdoan, in laga hagaajiyo oo si siman laga dhiso ayaan maanta soo samaynay. Kadibna waxaan samaynay oo cabir aan ka samaynay haddana meeshii hoolkii dadka uu ku nasan lahaa. Diyaaraddu markay mataqaanaa soo dadka sugahaya ee raba inay fulaan ama soo degaysaba labada hoolka ay mataqaanaa ku nasan lahaayeen waan samaynay. Runtii waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in shaqadu maanta waan bilownay, kadibna inay sii dhaqaaqi doonto oo mataqaanaa ay si fiican ay u sii socon doonto. Dhammaanna maamulka gobolka, kii degmada, iyo dhammaan shacabka Xudur, hadday dhalinyaro noqotay, hadday odayaal noqotay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwana, si fiican bay nolaga qayb qaadanayeen cabirka iyo howlaha hadda aan wadnay. Inay si fiican u dhaqaaqi doonto garoonkana uu shaqayn doono na waan rajaynaynaa. Khatartii hadda kahor garoonkan ka jirtay ee walwalkii iyo mataqaanaa bulshada oo ku rafaadsan, oo mataqaanaa biyo haddii loo dhalanayo dadka reeray banaanka imaanaya iyo kuwa gudaha deganba ceelasha u aroorayay, xaaladda khatarteeda hadda kahor walwalkii laga jirayeen inay ka bixi doonto waan rajaynaynaa. Oo mataqaanaa Xudur ay hadda kadib si fiican u wada dhaqmi doonan, iyadoo aan u samaynay jidad dhinacyada ka marahaya, oo hadda kadib bulshada adeegeedu ayna istaagaynin oo soconhayaan garoonka mataqaanaa markay u baahdaan dhinacyadiisa biyaha ku yaalla ee loo aroorayay, hadda kadib ay sii socon doonaan. Marka cabirkaasaan maanta inay shaqadaasi si fiican baan uga soo qabtay, inta dambena inaan mataqaanaa aan sii dhaqaajino oo hore isu socda rajaynaynaa. Wasiirkana arrimahaasi aad buu ugu dhiirranayay sida shaqada uu mataqaanaa ugu imaaday ee firfircoonidahayd iyo sida hadda uu wadaba. Waxaana rajaynaynaa garoomo kale oo fara badan oo noocan oo kale ah inay mataqaanaa iyagana hawshan iyo hawl lamida laga qaban doono, oo tan ay tusaale noqon doonaan degmada Xudurna tusaale fiican inay garoonkan ay ka samayso. Iyagana waan mataqaanaa waan ka rajaynayaa oo ay dhisi doonaan sida hadda ka horba waxyaabo badan oo iska isxilqaana ay ugu soo dhisteen, sida mataqaanaa maxkamadda iyo mataqaanaa masaajidka iyo howlo badan hadda kahor ay usoo qabteen, oo dadkan dad aad u firfircoon yihiin. Dhammaan bulshada kale ee gobolka Bukool ku nool ama mataqaanaa South West dhammaanteed ku nool, waxaan rajaynayaa inay ku doyasho badan ay u noqon doonaan, ay ku doyan doonaan hadduu alla yiraahdo. Anigana waxaan ka mid ahay xildhibaanada koonfur galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bukool. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa oo aan ka filayaa saaxiibadeeda kale, inteeda kale xildhibaanadana, inay ka qayb qaadan doonaan hadduu alla yiraahdo garoonkan oo bulshada loogu adeegi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantahay bahda mataqaanaa saxaafadda sida idinkana aad uga qayb qaadanaa shaqada wanaagsaneed wadaan, iyo injineerada ayagana mataqaanaa inay waxay soo barteen dalkooda uga soo faa'iideen ayadana kusoo qaatay. Maxamuud Aacad, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.